gaadiidka yar yar ee bashaashta loo yaqaana ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad ugu sii badanayay magaalada Wajale ee ku taala xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxaana jaab noqotay jidka halbowlo u ah magaalada Wajale ee isku xidha Itoobiya iyo Soomaaliland, taasi oo sababtay inay bataan shilalka bashaashta iyo gaadiidka kale oo gaadhay maalin kasta ay dhacaan ilaa 4 shil oo u dhaxeeya bashaashta yaryar iyo gaadiidka waaweyn ee mara magaaladaasi. arintan oo ay aad u hadal hayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajale, maadaama inta badan ay sababaan khasaare naf iyo maalba leh, ayaa waxaa telefishinka caalamiga ah ee Cable TV wax ka weydiiyey darawaliinta bajaajta sababta keentay shilalkani sii badanaya. Si ay bulshada inagu hayaan baabuurta gaadiidka waaweyn, waa dhibaato aad u weyn bay nagu leeyihiin. Yaa shilalka maanta halka ku jirina khasaare intaa ku soo gaashay magaalada Wajale. Yaa ismoo oranayaan baabuur baa ka dhulay mumraya hadda si ay tigta heerka cararso. kadibna markay kusoo galaan qaradkiina iyagaa la saarayaa. Weli shil ma gashay adigu inta aad baabuurta? Anigu meel dhoweyd shil baa ayaan galay, gaadhi waa jiiray, buurma ayaan ka soo hagaajistay. Shilkaasi waxa walaa shil aad u weyn. Gaadhi waxaan galay nooha. anigoo maxaa ahayday hatiigiisa isaga socda ayaa noohada igu soo wadaagay oo ka daba laabiisi kadib markaa bariiga kadib siiriyo leewarkiiba sagna ku xaqayo wuxuu ugu qabtay aniga waxaan soo galay igu bashay aad buu buday hay markaan ugu qeyb markaasi ku waawado oo dheer salaam baasha oo dheer salaam kaasi bilay oo xayir naqan bay kii toog soo gudbay aad u hadlay jiray iyo soo baxay bahaadkaagi aad ugu jiray ka tooriyay hadii sidii jiray xagga darawalinta ku waaweyna oo annagayna dheelsanayaan macnaha wixii waa bajaaj haddana dhow uu ooyaa markii wixii dib ugu soo baxay markii hore laakiin wixii dheer dheelsi dib uu kale ugu soo baxay ayo kafta kaftana kale la taaybay oo muxuu arkay maanbo waxaan ma bajaaj baa ayo sheekan nacaas la yar ku leeymanay sidoo kale waxa ayagana dhinaca darawalinta gaadiidka waaweyn iyo qaar ka mid ah kuwa noohooyinka waxayna ku jawaabeen shilalka bajaaj ma magaalada ku badan yihiin waxa magaalada shil galaa oo bajaaj uun haddii ku dhaawacan laga bogsado maxaan soo jeedaa darawaliinta inay taraafiku dee sharci u sameyso mar hore daayarna wadada socdaan markaa moodada inagu xujeen waxay sababtoo ah cuntada ciidina u jira talabaad qeyr mas-uul meedhan baa wata waxay leeyihiin gaadiid mamaba haystaan ma gaadiid ee ogaan bay noo jiraan may dadka jiidhaba warshadda shidalkeedu waa jiqba meel alla meel ka marno lan magaaladu waxa kama qabar xilli go'aan ma yeelo xilli khaliyo ay ka baxad la joojiyo looma samayn waxaan u baahanahay in xilli loo sameeyo ay waa tani daba taagan imika waa hoos dubiiga soo galaysaa shilkani u dhexeeya gaadiidka bajaajta iyo gaadiidka waaweyn ayaa waxa uu cabsi geliyey rakaabka raaca gaadiidka yaryar ee bajaajta iyagoo ka cabsi qaba inuu gaadhi weyni dulmaro isla markaasina ka door biday inay lugta maalaan mukhtaar nuux ibraahim hon cable tv magaalada wajaale ee ku taala xuduudda u dhaxaysa soomaaliland iyo itoobiya